dhammaan waxaan rabaa haddii aan nahay dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya oo ugu horeeya madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo iyo xukuumadda ugu horeeya ra-iisul wasaaraha xukuumadda mudane xasan cali kheyre haddaan nahay wasaaradda guddiga olombikada xiriirada isboortiga qeybihiisa kala duwan bahweynta isboortiga cayaartooyda soomaaliyeed meel kasta oo ay dunida ka joogaan inaan isugu bishaareyno isugu hambalyeyno dhammaanteen iyo dadka soomaaliyeed guud ahaan teenba in garoonka stadium muqdisho oo ummadda soomaaliyeed marar badan ay su-aala naga weydiiyeen marar badan soo celintiisii sidii dadaaladaas loogu jiray oo horseed u ahaa madaxweynaha jamhuuriyadda maadaama uu yahay taliyihii guud ee ciidamada qalabka sida ee soomaaliya iyo barnaamijyada ra-iisul wasaare xasan cali kheyre xukuumaddiisa oo wasaaradani ay ku shaqeyso oo ay ka wada go-an tahay madaxda qaranka sidii loo horumarin lahaa isboortiga soomaaliyeed iyo dhalinyarada maanta oo bisha ay tahay 27 waxaa dhex tegay madaxweynaha jamhuuriyadda berri haddii ilaahay yiraana waa dhammaystirmi doonaan waxaa ka qalab aruursaday stadi muqdisho oo ciidamada dowladda kusoo wareejiyay gaar ahaan ciidanka booliska soomaaliyeed ciidamadii midowda africa ee deganaa muddada dheer ee ilaa iyo 8 sano oo ay dalkan joogeen alxamdulilah waa wax ilaahay loogu mahadiyo waa waxaan isugu bishaareynayno taariikh fog ayuu leeyahay garoonka stadi muqdisho waa wada ognahay 78 ayaa dhismihiisii la dhamaystiray 80-yadii garoonkani wuxuu ahaa kan qaaradda africa ugu sareeya waxaa lagu cayaaraa cayaaraha soomaaliya isboortiga soomaaliyeed noocyadiisa kala duwan waxaa la dhahaa tuulada cayaaraha soomaaliya loogu magac darayay runtii maanta horumarka isboortiga aan ka sameynay haddaan nahay dowladda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya iyo haddaan nahay xukuumadda jamhuuriyadda federaalka soomaaliya waa la wada ogyahay rajada isboortiga soomaaliya inay soo noqotay guulo soomaaliya ay ilaa iyo barisamaadkii ay gaari jirin ayaan gaarnay taasna waxaa keen moralka iyo niyadda madaxda qaranka ay ku hogaaminayaan sidii loo horumarin lahaa isboortiga iyo dhalinyarada taasaa keentay in rajadii soo noqoto taasaa keentay in garoomada kale ee magaalada muqdisho iyo kuwa dowlad goboleedyada ku yaalana ay dowladda jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay diyaar u tahay ballanqaadyadeedii inay ka dhaweyso haddii allaha awoodda leh ogolaado socdaalkii ugu dambeeyey hadda ra-iisul wasaaraha golihiisa wasiirada ay ku shireen puntland uu soo maray garoomadaas ayaa ka mida iyo dowlad goboleedyada kale in laga dhabeeyo sidii loo soo ballan qaaday dadka soomaaliyeedna loogu jihayn lahaa horumarka isboortiga taageerayaasha isboortiga soomaaliyeedna dhiiri gelinaysa laftirkooda farax gelinaysa su-aalahaas waxaan u malaynayaa inay maanta soo gabagaboobeen maadaama amisom ka qalab aruursatay garoonkii stadi muqdisho 27 bishan agost sanadkan 2018 alxamdulilah waxaan leeyahay inuu soo noqdo kubadda cagta iyo cayaarihii kale lagu cayaarayay qaaradda africa maanta waxaa madax ka ah dad ayagoo cayaartooy ah imaan jiray halkan oo ku cayaari jiray haddaan tusaale usoo qaato guddoomiyaha kubadda koleyga qaaradda africa 81gii isagoo ciyaartooy garoonkan ku cayaaray welina had madaxdaa waxay diyaar u yihiin inay yimaadaan ay arkaan soomaaliya waxay noqotay wadanka aan lahayn cayaaraha fudud orodada garoonka budget iyo dhaqaalihii loo haayay waa la diiday in lagu sameeyo garoonkan hadda stadium banaadir oo kale waayo 6 riigo waaye qarashkana waxay ku bixinayaan olympic solidarity ballan qaaday inay bixiso waxay ku bixinayaan standard heer caalami national international standard waayo 8 riigal rabaa stadium muqdisho kala leh waxaasoo dhan noo soo wada noqonayo dowladdu waxay diyaar u tahay dayactirkiisii bilicdiisii iyo in lagu howlgalo muddo dhow haddii allaha awooda la ogolaado kulligeen waa wada bishaaraysanayna kulligeen waa isugu wada hambalyeynayna
ciidanka booliska jamhuuriyadda ayaana lagu wareejinahay si nadaafadii iyo wixii kale loo sugo amnigiisa guud ahaan haddii allaha awoodda la ogolaado. hadalkayga waxaan kusoo gabagabeynayaa inaan dhaho taliyaha guud ee ciidanka madaxweynaha jamhuuriyadda mudane maxamed cabdulaahi farmaajo, mudane madaxweyne waa mahadsantahay. aan dhaho ra-iisul wasaaraha xukuumadda, ra-iisul wasaare xasan cali kheyre, mudane ra-iisul wasaare waa mahadsantihiin. amisom waa mahadsantahay. ciidankeenna qaranka soomaaliyeed gaar ahaan taliska ciidanka booliskana inay ka howlgeli doonaan sidii nadaafadda iyo ammaanka iyo bilicdiiba ay nagala qayb qaadan lahayn. wabilaahi towfiiq. hambalyo kulligeen.